dhagaxyadan oo maanta ka kala dhacay degmooyinka balada Xaawo-Luuq iyo Dolow oo ka tirsan gobolka Gadaaya waxay ahaayeen kuwo lagaga soo horjeeday xarigga ay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dadka ka qaybgala dibadbaxyadan ayaa socod dheer waxay ku soo mareen wadooyinka ku kala yaala degmooyinka balada Xaawo-Luuq iyo Dolow oo ka tirsan gobolka Gado, waxaana dadka ka qaybgala dibadbaxyadan ay siteen boorar ay ku muujinayeen sida ay kaga xun yihiin xariga dowladda Soomaaliya oo ay u geysatay wasiirka amniga Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnada ururada haweenkii qaybaha bulshada ee ka qaybgala dibadbaxyadaasi oo si isku mid ah warbaahinta oo la hadlay. Mudaharaadka aad arkaysaan iyo dadweynaha shucuurtiisa kacsan waxa ay ka kaceen ama ay ka mudaharaadayaan waa wasiirka amniga Jubbaland, ninka keliya ee reer Jubbaland ay ku tashadaan ama gobolka Gada ahaan aan ku tashanno weeye wasiirka amniga. Sidaas awgeed dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa arrintaa la siyaasadeeyey ee siyaasadda ku dheehan oo wasiirka lagu haysto in wasiirka la sii daayo si degdeg ah. Waxaan ka mid ahay ururka haweenka ee degmada Bale Xaawo-Luuq Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay horumarka, waxaan jeclahay qarannimada, waxaan jeclahay Soomaalinimada. Waxaan u socdaa, maxaan ku idhaahdaa, meel sharaf leh. Waxaan ka xunnahay maanta annagoo aad degaamada maaragtay gobolka Gada khaasatan Daawo, waxaan ka xunnahay xabsiga iyo xorriyad la'aanta la geliyey wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Mirno wanaagsan waa ka keenay amni wanaagsan, umad midaysan, midna miyo isku turni kalsooni ku dheehan tahay ayuu ka soo bixiyey. Markii saar tahay qofkii wixii xun la dagaalamo, wixii san la samaysto, in abaangudkiisa laga dhigo xayiraad iyo xannibaad in laga dhigo waa ka xunahay haddaan nahay bulshada reer Gido ama degmada Luuq. Waxaan idin sheegaynaa haddaan nahay reer Luuq, wasiirka amniga Jubbaland ee gobolka Gido xannibaadda lagu xallibay Muqdisho waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Fariin waxaan idin faraynaa 24 saac in laga sii daayo ninkaas meesha lagu hayo. Sakiir iyo Kabiir, waxaan ka xumaanay xadgudubkii ku dhacay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, gaar ahaan 3 degmo qaladka nagala galay oo ay naga gashay dowladda federaalka annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxay qalad ka gashay wasiirka amniga degmada, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Bashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.